xillibaane ganacsade ayaya awowe tuur baa korta oo soo booqo isbitaalka xamar waxaan joognaa isbitaalka xamar oo barii ugu dambeeyay bulshada Soomaaliyeed si weyn uga haqabtiray baahiya caafimaad ee dhan waliba mar aan maanta tagay ayaa waxaan ku arkay arrimo la yaab leh oo la xiriira dhinaca daaweynta lafaha seedaha iyo sidoo kale dhabarka waxa halkaas ku sugan dhaqtar si aad ugu takhasusay daaweynta xanuunada ku dhaca lafaha kaasi oo ka yimid dalka dibadiisa waxaad uga maarmaysaa in aad dalka dibadiisa gudaha dalkaaga adiga oo jooga ayaa laga daaweynayaa xitaa hadii aad waayil tahay waad baakoor ku kutubayso waad u baahan tahay adeegan caafimaad si aad u tuurto baakoorta hadii aad la dhiban tahay lafa xanuun seeda xanuun jilba xanuun iyo dhabar xanuun isbitaalka xamar ayaa diyaar kuula ah inuu kaa haqabtiro adeegan caafimaad adiga oo aadan aadin dalka dibadiisa inta badan xildhibaanada iyo ganacsatada markii ay la soo gudboonaadaan xanuunada dhinaca lafaha waxay aadi jireen dalka dibadiisa laakiin maanta waxaa ka shaafiyay isbitaalka xamar waxaa isbitaalka xamar soo booqatay isla markaana howla caafimaad u timid xildhibaan Zainab Aamir oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaana halkan loogu sameeyey howla caafimaad oo la xiriira baaris iyo daaweyn caafimaad oo dhinaca lafaha ah waxaa halkan lagugu diyaariyey dhaqtar ku takhasusay arrimaha lafaha iyo seedaha iyo sidoo kale dhabar xanuunka isbitaalka xamar ayaa kaa shaafinaya wixii aad u aadi lahayd dalka dibadiisa xildhibaan Zainab oo u oleysa arrimaha haweenka ayaa ku dooratay isbitaalka xamar maadaama isbitaalku uu yahay isbitaal bulshada si weyn ugu adeega isla markaana door weyn ka qaata daaweynta dumarka waxaana ay u mahadcelisay maamulka iyo dhaqaatiirta isbitaalka oo ay kaga mahadcelisay adeegyada caafimaad oo ay siiyaan bulshada xildhibaanada oo in muddo ah ka cabanaysay xanuunkan ayaa waxa ay sheegtay in ay tagtay isbitaallo badan oo ku yaala gudaha dalka iyo dibaddiisa laakiin aan waxba loo qaban markii ay timid isbitaalka xamar ayay sheegtay in Ilaahay uu ku bogsiiyey waxaana ay u mahadcelisay maamulka iyo dhaqaatiirta isbitaalka xamar bismillaahir raxmaan raxiim isbitaalka waxaan leeyahay shaqaalaha isbitaalka jooga waxaan leeyahay Ramadaan Kariim waxaan leeyahay Zainab Maxamed Aamir xildhibaan Zainab Maxamed Aamir saaka aniga waxaan halkan caafimaad u imid dhaqtarka xamar maanta iguma horeyso maanta waxaan u imid door horoon imid ayaan maxay ahayd daawooyin ka qaatay oo doktor lafaha ah oo la yiraahdo doktor Cali oo ah Suuriyaan ayaan u imid aniga isbitaal badan soo maray xagga aan lafaha deetaa iyo xagga xanuunka deetaa si wanaaga xanuun kale ma jirin lafaha ay xanuunayay waxa la ii soo sheegay ama aan ka arkayba telefishinka iyo facebookyada dhaqtarkaasaan ka arkay dhaqtarkaasaan imid bishii hore febraayo janaayo febraayo aan imid bishii 10-keedaan imid waxa la isiir waxa la imariyay raadiyo iyo waxa la imariyay dhiig oo laga qaaday si wanaag waxa la ii qoray dawooyin dawooyinkaas oo moodid in Ilaahay tii igu deeqay noqoto caafimaad weyn ka qaaday marka waxaan imid aniga dhaqtarka baan dib ugu soo noqday dawadii oo in ka dhamaadan dawada dhaqtarka ugu soo noqday waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ama dibadda ha joogaan gudaha joogaan ha ogaadaan in isbitaalka xamar inaan loo baahnaan doonin umaleynaa dhaqtar Rafaan tagaya iyo muruqa ay hayay inaan loo baahnaan doonin isgoysyada aan loo baahnaan doonin dhaqtar Soomaali kugu dhex yaalo oo xafada hodan ku dhex yaalo oo aan degan aniga Shangaaniyan ka imid Shangaani waa ogtiin xamar inta isku jiraan hodan intaan waxa uu imid caafimaad ahaanaan ugu imid aniga waa u duceynaya waa barakeynayaa hooyo caafimaadaan ahay marka qofka alxamdulillah la yiraahdaa marka la caafimaado alxamdulillah alshukrillah dhaqtarka xamarna waa hambalyaan leh hambalyaan leeyahay aniga dhaqtarada kan intaan tagay dhowr dhaqtaraan tagay ugu yaraan 5-6 waan tagay tirada iyo dhaqtarka jira maxay ahayd isbitaalka xamar ee xagga haweenka ma maleyn kartid marka waxaan leeyahay hambalyaan leh ninka madaxa uu ah doktorka madaxa uu ah waxa la yiraahdaa magaciisa waxa la yiraahdaa Maxamed Soomaali waxaan mahad u celinayaa wiilka maamulaha dhalinyarada ee Dr. Ibrahim waxaan u mahadinayaa dhaqtarka i daweeyay aniga especially Zainab oo lafaha jilbaha dhabarka iga daweeyay alxamdulillaah marka waxaan rabaa marka aniga aan rabana waxaan ahay waxaan tagaa guri igu yaala guriga aqri waaye Jabuuti waan u sheegi doonaa dadka reer Jabuuti waxa isaga badan jilba xanuunka iyo waxa ku badan iyo dhabar xanuunka waxa leeyahay dhaqtarkan waa inaad la soo xiriirtaan haddaad tiin reer Jabuuti caafimaad haddaad rabtaan iyo soo dhaweyn haddaad rabtaan arana wakiilka ah reer Jabuuti oo qofkii rabo dhaqtarka xamar waa inaad aniga ugu soo xirnaadaa haddii waxa xogaal waxaan xog ku helay gabar ii warta waxay tiri dhaqtarkan ay tiri waana caawiyay waxa u badan tiri
قبل ما أرتي أبد كل وداي عيالك أهستو وحن أبدنا هاي ترى قبل جروبا أبدنا هاي أنت صرنا دكتور كوانيك جرجاري ترى ونقرأ شقوين كنسية ونوفد دي قبل دنا يرى أما دكتور برانا يا أبي إسمه تو برا أصعدو وح كلو كسي وناس أنت هس هؤلاء كني كسو ولا صعدو دكتور كان حمر هؤلاء كمان تقول كقعدو إلا أنت إكاد لسه وحكومة تفيزيت كل عقل عام بكم مرتاح ولا كنترولية دي قال لك هذا وإيكو قال مريا وحلا مريا راديو قالوا شلا مريا دالمدن وأقول عقل عن مركو حلاه دكتور كان وحلاه يا هاي إلهي قير هسيو وتقصر هؤلاء كصوب بحي أنا كان وحلاه هذا هؤلاء كصوب مالد نهدي تسيب للسلطة دو برمان ياي يهدو قالوا وزير ياي إن شاء الله يهدو إلهي نبدي سو كان كانوا إن صوب وقنا ينجعلنا هاي قاله برمان كيقوله وزير ده إسوات إن صوب وقنا أنت هني يلو حلوله يا كان عبال بنقوله ما نك دمر كأنت هاس دوينه يا كده لينه يا ما أنت هدمر أنك شقى هذا جاي تختارك وحكي شقين أبو يران بقول كيف بحملنا كنتم إني قبليهن إلا لحد إني يهين بركو حلي بارك الله الله بركيو وحي هواي يا هون أبو رجارن إله أبو رجارو بركو حلي يا هاي بر إسبيتال كحمر هن ولا دان لي توربا كورتا أو بوكو إسبيتال كحمر إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه أو حواري يسوي هاي 14 ميجا بايتس بير سكن أين لا سعودان رسيف رأي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة